madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyu waxa uu maanta ay bishu tahay 2017 kulan muhiim ah isugu yeeray saddexda hay'adood ee kala hanti dhowrka guud ee qaranka xeer ilaalinta qaranka iyo komishanka maamul wanaaga madaxweynaha waxa kulankani ku weheliyay madaxweyne ku xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi wasiirka wasaaradda warfaafinta Ismaan Cabdullaahi Saxaradiid Cadaani wasiir ku xigeenka madaxtooyada Axmed Xaashi Cabdi iyo madaxda saddexda hay'adood nuxurka kulankani waxa uu madaxweynuhu la qaatay saddexdan hay'adood ee dastuurka waxaana uu kulankani salka ku hayay sidii ay saddexdan hay'adood uga wada shaqeyn lahaayeen koortaga dabagalka iyo xakamaynta lunsiga iyo ku tagarifalka hantida qaranka iyadoo ay hay'ad waliba leedahay xil iyo mas'uuliyad uu dastuurka qaranku ku waajibiyay haddana madaxweynuhu waxa uu lagama maarmaan u arkay sidii ay saddexda hay'adood uga wada hawlgali lahaayeen in hantida qaranka la lunsado maadaama mudaxileedkii xukuumadani uu dhamaad ku dhow yahay hanti dhowrka qaranka hay'adda maamul wanaaga iyo xeer ilaalinta qaranku waxa uu madaxweynuhu si adag u faray in hay'ad waliba ay mas'uuliyadda qaranka ay u hayso ay uga soo baxdo sidii ay ahayd baarista iyo dabagalka lunsiga hantida qaranka waa mas'uuliyad saaran hanti dhowrka guud ee qaranka sidoo kalena oogista dembiyada laga galo qaranka ee la xiriira lunsiga hantida ummadda waxa u xil saaran xeer ilaalinta qaranka komishanka maamul wanaaga iyaga xilkoodu waa baarista xagga maamulka iyo toosinta iyo tayeynta maamulka dawliga si loo helo maamul hufan oo wanaagsan aad baan ugu faraxsanahay sida aad u soo ajibteen kulanka saaka aan idinku yeelay mudanayaal ogolaan waxaa jecelaa inaan idinku bogaadiyo gudashada waajibaadkiina shaqo taasoo qayb weyn ka ah habsamo socodka howlaha qaranka sida la socotaan waxaan ahay mas-uul caan ku ah cimrigii maamul wanaag nacaybka xatooyada xoolaha ummadda muddadii aan qarankan hogaaminayay waxaan xoog saaray sidii loo dhisi lahaa qaran ka badqaba cudurrada ragaadiyo horumarka dalka ay ka ka yihiin maamul xumida iyo musuqmaasuqu sidaa darteed waxaa iga go-aana inaan ummaddayda uga tago dhaxal wanaagsan isla markaana aan nafteyda u reebo taariikh duuga mudanayaal sida aad daraysantihiin xilliyada kala guurka marka ay dowladdu galaan waxaa dhacday in la xalaashado hantida ummadda boob iyo lacna uu bilaabmo haddaba si aan uga hortagno arrimaha waxaan idin farayaa inaad labanlaabtaan dadaalkiina isla markaana xilkiina u gudataan si karti iyo hufnaan leh waxaa reeban kutagarifalka hantida ummadda nooc kastaay tahayba waxaan idin farayaa inaad feejignaan joogtaa u yeelataan ilaalinta hantida ummadda cid kastoo ay ku caddaato lunsi xatooyo xoolo qaranka ah waa in tallaabo sharci ah laga qaadaa waxaan idin caddaynayaa inaanan jirin cid sharciga ka sarreysa oo aan xeer ku qabanayn waxaan idinka doonayaa warbixin joogto ah iyo howlgallo dhab ah oo lagu ilaaliyo hantida qaranka. Nishaad Farxaan Cali, Star TV, Hargeysa.